kulanti waxaan wanaagsan saaxiibyaal kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rise TV qodobada xiisaha badan wararkan idin kugu soo gudbin doonaa waxa ka mid ah kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa rajaynaysa inay saddex saxiix degdeg ay sameyn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan sida laga soo xiganayo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barca haddaba Barcelona ayaa rajaynaysa sida ugu dhaqsiyaha badan inay xoojin doonaan dalabyadii ugu dambeeyay ee ku aadan xiddiga kooxda Bayern Munich ee Roberto Lewandowski laacibka kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Koundé iyo ciyaaranka kooxda Manchester City ee Bernardo Silva saddexdaas xiddig ayaa waxa ay ka mid yihiin xiddigaha waqtiga kan xaadirka shaashada kooxda kubadda cagta Barcelona saaran waxaana loo arkaa bunaanta koowaad in ay noqon doonaan imaanshaha stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona tobara kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi ayaa rajaynaya in saddexdaas saxiix ay noqon doonaan kuwa ay ku soo guuleysan doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba ka mid ah waa la xaqiijin karaa sida laacibka kooxda City ee Bernardo Silva iyo Roberto Lewandowski oo ayuu shakhsiyan markaa sheegay inay aad u xiiseynayaan u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona halka shaki xoog la gelinayo Jules Koundé oo markaa doonayo in uu u baxsado gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Asensio ayaa waqtiga kan xaadirka waxa uu diyaar u yahay u dhaqaaqista kooxda AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalkaas Italiyaaniga laacibkan u dhashay dalkaas Isbaanishka Marco Asensio ayaana markaa doonaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kooxdiisa u macsalaameeyo xilli uu sheegay inuusan markaa u muuqan karin fursad uu ka heli karo mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu iyo hoggaanka Mr. Carlo Ancelotti xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka La Liga dalkaas Isbaanishka Asensio ayaa labadii maalin ugu dambeysay waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinayay qaar ka mid ah kooxaha ku xifaaltamaya horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Premier League hab ugu horeeyaan ee Arsenal, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United balse laacibkani ayaa ka doorbidaya intii uu dhaqaaqi lahaa kooxaha kubadda cagta ee Liverpool, Newcastle iyo Arsenal inuu markaa wajisiyo kooxda Retlian iyo AC Milan oo markaa uu sheegay inuu aad u xiiseynayo mustaqbal ahaan u dhaqaaqista garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Milan ay ku ciyaarto waana riyada ku aadan xiddigaasi Marco Asensio ciyaaranka kooxda kubadda cagta Napoli ee Fabian Ruiz ayaana markaa sheegaya in xilligan dalbiyo kala duwan uu kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska xiddigan ka dhex muuqanaya horyaalka sarada waddankaas Italiyaaniga ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska labadii dalab ee ugu dambeysana waxaa kusoo xoojinaya sida Arsenal iyo Newcastle United balse warar kale ayaa soo baxay ee ku aadan mustaqbalka xiddigan ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli iyadoo markaa Napoli inta badan ay rajaynaysaa inay dhaqaale xoogan ay markaa u ururiso kooxda taa oo la doonayo in la lumiyo qaar ka mid ah ciyaartooda ka dhex muuqanaya waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka waddankaas Italiyaaniga ninkan 26 jirka ayaana waayihii ugu dambeeyay la sheegayay in fursad xoogan ay u tahay inuu helo meel ka baxsan horyaalka sarada waddankaas Italiyaaniga inkastoo heshiiskiisa uu sii soconayo tan iyo sanadka 2023 balse waxaa la sheegayaa in kooxahan ka dhisan Premier League ay isku dayi doonaan qiimo gaaraya 25.8 milyan oo lacagta banka Fabian Ruiz ayaa horey u diiday labadii dalab ee kasoo gaarayay kooxaha kubadda cagta New York Red Bulls iyo Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS ka dalkaasi Mareykanka laakiin sidoo kale waxaa jiran ayaa la leeyahay qaar ka mid ah kooxaha kasoo jeeda horyaalka La Liga dalkaas Spain xiddiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa yiri Manchester lagu macabsiin doono saxiixdii ugu dambeeyay oo ay sameeyeen kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City Cristiano Ronaldo oo ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Man ayaa yiri waan arkaynaa isbeddelada iyo sida ay isku diyaarinayaan horyaalka cusub ee Premier League sidaasi waxa yiri Cristiano Ronaldo 37 sano jirkaani ayaa ka mid noqon doona ciyaartooda sida weyn u adeegsan doona tobaraha cusub ee kooxda Man Erik ten Hag waxaana la sheegayaa in waayihii ugu dambeeyay ee hadalhaynta markii loo eego horyaalka waddankaasi Ingiriiska ay tahay sheekada saxiixdii ugu dambeeyay ay sameeyeen kooxaha Manchester United aadka horyaalkaasi ugu xifaaltamaan siba Manchester City iyo Liverpool City ayaa dhawaan markaa soo xirigelisay saxiixa ku aadanaa xiddiga Erling Haaland oo muddo aad u fara badan Manchester United xiiseynaysay Darwin Nunez oo asna markaa ka mid ahaa xiddigihii sida weyn ay u baadi goobaysay kooxda Manchester oo asna markaa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool balse Erik ten Hag ayaa rajadiisu ay tahay sida uu dhaqsiyaa badan kooxdiisa in uu xoojin doono ayadoo markaa targetku ka dhiganayo ciyaartooda kale ah Fran de Jong oo markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona Antonio Ajax ka tirsan iyo xiddiga lagu magacaabo Edson Alvarez dhammaan ciyaartoodaas waxay ka mid yihiin kuwa la doonayo
doonayo in lagu xoojin doono mustaqbalka kooxda kubada cagta Manchester United. Ronaldo wuxuu leeyahay mar walba Manchester waxay ku bardami doontaa dagaal adag horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub 2022-2023, mana ahan mid ah ay marka u joojin doonto dagaalka culus ee sugaya xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Ronaldo wuxuu leeyahay mar walba waxaan sameyn doonaa iska caabin kulamada ugu soo horreeya ee aan ku xisaabtami doonaa oo waxaan arki doonaa waxa ay ku soo kordhiyaan saaxiibada cusub oo waaweyn oo xilligan hadalhayntoodu ay tahay Liverpool iyo Manchester City. Kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa mar kale ku dhawaaqaysa si fudud inay gacantooda kaga bixin doonaan xidiga Neymar Jr. Ninkan oo dhashay dalkaasi Brazil ee Neymar ayaa guud ahaan la sheegayaa inay kaga soo dhamaatay damcii dheeraa ee ku aadanaa in uu hooyo marka uu yahay hantida sare ee kooxda kubada cagta PSG. Siyaasi darteeda hadda waxaa la leeyahay guud ahaanba maamulka sare ee kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain waxay isku raaceen in Neymar laga diro magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda PSG, maadaama ay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League oo si gaar ah u daneynaya xiddigan Neymar Jr. Paris Saint-Germain muhiimadeedu waxay tahay inaysan xamili karin dhaqaalaha faraha badan ee uu ka qaadanayo kooxda xiddigan Neymar Jr. Siyaasi darteeda inta badan xiddigan ayaa dhaawacyo kala duwan markaa soo gaara, taasi oo markaa sabab u noqotay in uu markaa lumiyo ciyaaro kala duwan oo ay markaa natiijo ugu ahayd kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain ee labada xil ciyaareed ee ugu dambeysay. Haddaba PSG go'aankeedu wuxuu yahay in kaliya ay dhigaysan doonto darab laga soo gudban karo xiddigaasi Neymar Jr. Laba kooxood ee Premier League ka soo jeeda ayaa la sheegayaa inay markaa hadalayaan sheekada xiddigaasi Neymar Jr., waana Chelsea iyo kooxda kubada cagta ee Newcastle United. Saxiixa cusub ee kooxda kubada cagta Bayern Munich ee Sadio Mane ayaa yiri kooxda waxaan ka caabin doonaa in markaa xil ciyaareedkani ku guuleysato horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League. Laacibkani ka soo jeeda qaarada Afrika, Sadio Mane, ayaa dhawaan markaa u dhaqaaqay garoonka Allianz Arena, inkastoo uu aad u macsalamiyo tababarihiisa, laakiin waxa uu leeyahay anigu waxaan diyaar u ahay inaan shaqada ka qaban doono horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Laacibkan ayaa riyadiisa u urmooday kadib markii labadii bilood ugu dambeysay uu aad markaa u raadinayay inuu helo meel ka baxsan Stadia Anfield, waxaana hadda riyadiisa ay noqotay inuu kasoo dhex muuqanayo garoonka Allianz Arena ee kooxda kubada cagta Bayern Munich ee ku ciyaarta kadib imaanshaha Stadia Anfield. Laacibka cusub ee kooxdaasi ee Darwin Nunez saasi darteeda Mane ayaa markaa rajeynaya in kooxdiisa cusub ee Bayern Munich uu kula guuleysan doono siiba tartanka kulaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League, asagoona lagu wargeliyay laacibkan inuu noqon doono mid la doonayo inuu buuxiyo booska Roberto Lewandowski ka oo la filayo in guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda waqtigan xaadirka. Ciyaarankii hore ee kooxda kubada cagta Arsenal ee Mas'uud Ozil ayaa guud ahaanba ku wargeliyay qaar ka mid ah kooxaha kasoo kala jeeda horyaalada Qatar, Mareykanka iyo Faransiiska inuusan jeclayn inuu ka dhaqaaqo horyaalka dalkaasi Turkiga. Hadalkani dhawaan ka soo yaray xiddigan Mas'uud Ozil waxa uu dhammaan u dhibayaa kooxihii aad ugu hamanayay inay ka ambabixiyaan horyaalka waddankaasi Turkiga. 33 jirkaana ayaa yiri hadda waxaan waqti wanaagsan ba ku qaadanayaa kooxdiida Fenerbahce ee horyaalka waddankaasi Turkiga, mana doonaya meel ka baxsan horyaalkani inaan u dhaqaaqo oo waxaan rajeynayaaba in waayihiiga kubada cagtaan halkan ku soo gabagabeeyo. Xiddigan ayaa isku fogeeyay eedeemo ku aadan in xiriir marka uu la leeyahay ku dhawaa 7 kooxood ee ka dhisan horyaalada waaweyn sida Mareykanka, Qatar, Faransiiska iyo sidoo kale horyaalka dalka Talyaaniga. Xitaa waxaa jiraan ayaa la leeyahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League oo si gaar u daneynaya sida Newcastle iyo kooxda kubada cagta Aston Villa. Xiddigani Mas'uud Ozil ayaa yiri farxadeedu waxay taalaa horyaalka waddankaasi Turkiga, kooxdiidana si nabad ayaan markaa kaga dhex muuqanaya oo wax walba ay soo ilaadeen, khilaafkii naga dhexeeyay aniga iyo tababarahana halkan ayuu markaa ku soo gabagabo ayaa laga soo xigtay laacibkani Mas'uud Ozil, kaliya waxaan cadeynayaa in aanan xilligan diyaar u ahayn inaan ka dhaqaaqo kooxdiida Fenerbahce. Laacibka kooxda kubada cagta Manchester City Raheem Sterling ayaa markaa ka dalbanaya labada maalmood ee ugu soo horreeya in go'aan rasmi ah laga gaaro mustaqbalkiisa, maadaama xiddigan Raheem ay markaa muuqanayso inuu diyaar u yahay waqti kale ula sii qaato kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium ee Manchester City. Laacibkan ayaa Raheem Sterling ayaa dhawaanahan buuxa aad u xiiseynaya kooxaha kubada cagta Chelsea iyo Barcelona, inkastoo aysan soo bandhigin qarashaad rasmi ah ay ku aadan in ciyaarankani lagu ambabixiyo garoonka Etihad Stadium. 27 jirkan ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee horyaalada qaarada Yurub, inkastoo hadda loo saadaalinayo inuu ku sii dhawaanayo ku biirista gigada kooxda kubada cagta ee Chelsea Stamford Bridge. Sky Sport ayaa markaa daabacaysa in hadda ay tahay sheekada ku aadan xiddigaas Raheem Sterling mid go'aanka ugu dambeeya uu ka sugi doono maamulka kooxda kubada cagta ee Manchester City, taasi oo loo malayn doono ciyaaranka hadii war wanaagsan uu ka soo gaari waayo in markaa uu dhaqaaqi doono dalabyada ugu dambeeyay sida Barcelona ama kooxda kubada cagta Chelsea. Xitaa Real Madrid ayaa la faasinayaa, ayaa la leeyahay in ay aad markaa u dooneyso saxiixa laacibkaasi u dhasha waddankaas Ingiriiska Raheem Sterling.
ugu dambeyntiina Arsenal waxay rajo wanaagsan ay ka leedahay isku daygii ugu dambeeyay ee ku aadan xidiga Ravina in ay sameeyaan doonaan todobaadkan. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ee Ravina ayaa markaa xilligan la saadaalinaya inuu sagaanba bixi doono kooxdiisa kubadda cagta ee Leeds United kadib markii ay soo baxday sheeko ku aadan in Leeds ay guud ahaan bay diyaar u tahay inay lumiso waqtigan haadirka. Qaar ka mid ah kooxaha ku dagaalamaya waqooyiga London ayaa markaa bari ugu dambeeyay ku dhawaaqay in ay aad u xiiseynayaan dalabka ciyaarankaasi Ravina. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Newcastle iyo sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa hadda markaa ah kooxaha kaliya ee aadka markaa u xiiseynaya dalabka xidigaasi, laakiin waxay fursad xoogan u aragtaa Leeds kaliya inay markaa dhigaysato dalab gaaraya 60 milyan oo lacagta banka ka oo la dul dhigay dalabka xidigaan u dhisha dalkaasi Brazil ee Ravina. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rise TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono saaxiibkeen Maxamed Ibrahim Biwaad, ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.